soo saaray warkeyskii dhanaa iyo waxay qorayaan dabaysha sool ka timaada sayid ahmed tagaysaa buu soo qoray fanaankii ugu weynaa ee garabuurti walaalayaa okay war adduunyadan ilaahay xagganahan eegna muuse biixi waa kan muuse biixi telefishinkiisa ayuu ka daawanayaa sool sawirka ayaana si toosa usoo baxay telefishinkiisa ayuu si toosa uga daawanayaa wakaa fadhigiisa wakaa kursiga cid la fadhida maanta muuse ma jirto go-aanka waxaa laga dhur sugayo nimankaas waxay sameeyaan go-aanka haddaba ina akriya walaalya codkanaan sii daayo waan isoo qabanayaa war waa la kala tegaynayo waa la kala tegay gadabuursiya isaaq allah u naxariista walaalayaal ama noqda waryaa nimankii daaradu ay tashadeen walaalayaal ilaahay baan leenahay ama dir ahaada ama hawiye ahaada waa la kala tegay walaalayaal miya hawiye ahow ama dir ahow ama jaarso sheego ama waxa sheegataa oromo sheegta waa la kala tegay ama maraxan weyn sheego waa la kala tegay walaalayaal waa laynaga adkaaday waysdhiibeen ciidankii soomaaliya baraleyo waxay sii galeen bur ay ku sii yaacayaan wakaa maanta walaalaya gareedka hadalka uu soo saaray hadal waa hadal maanta macal herkeysa qadadii waa la cuni laayahay maqaaxi waxbar isugniyo sharma dhangaa baataana kusoo qaban isugniyo haddaba waxaa sii daynaya dhammaan wargeysyada oo dhan ayaa qoraysa sheekadu way adkaato walaalayaal adhul mahantasaan moodayna maa walaalayaa ilaa nimanku ingiriiska iyo talyaaniga sa uga adkaadeen meesha qora waxay ahayd meeshii waqooyiga dadku waxay noqoneen gaala raac bay noqon lahay waa dadka ina badbaadiye wey xalay buugga markaan akhriyay ilaa nimanka darwiish toban nin oo darwiisha ayaa ina badbaadiye ilaa nimanka ka saaray waa iyaga muuse ayaaba maanta walaalayaa laa ilaha illa maxayso obol codkan sii daa inasoo qabto waxa lagu hadla ma jirta waxa la yidhi an ooye albaabka i xidh nimankii maanta nimankan iyagoona gadabuursiga isqorqorka yaqaanee markay dhulbahanta wax samaysteen iyagoona calanka la soo baxaya wax niga soconaya maaha idinkiiyo isaaq waa isla degaysiin waxba awdalitad waxaas nigama soconaya walaalayaa meesha dhiig baa loo soo daadiya dhiig dhiig mau daadinaysaa diyaar mauta calankaaga saaro laakiin laba yaro wiilow ka boodboodaya tiktok ole outer state baana wax niga soconaya maa waad isla degteen doontaas wayn la degtay doontaa dhulbahante ayaa saa u haya saasay ahayd saasay ahayd saa dhulbahantaa saa u haya sidaa wayni sii daaya saasaa tagen iminka sidaa haddaad ininku sii daysiinna isaaqa dhulkay taabteen waxba calan outer state afar qof ay wada wadato adiga islaaq waa isla degteen walaalaya ama dil isku ahaada ama aabihiin isku ahaada waa isla degteen allah ini naxariista walaalayaa war markii ore dhukiina kuma dhalan ninkas maay kasoo jeedaan ahay gebigiinuba buuk dhulkaad la gashiin waxbay kama gelin walaalayaa madaxweyne ku-xigeen baa nahay calankaa lacan arayna war meesha dhiig ba meesha dhiig baa loo daadiyey dhiigu daadis calankaaga lasoo bax lakiin afar yaro qof baa tiktok dhex wareejir sacaalka state wax soconaysa male meeshu waa inay sidaa noqotaa meesha wakaa taasaan aqaanaa anigu wakaa calankii bluugii iyo calankii nimankii ssc wakaa waa inay xaaladdu saa noqotaa haddii kale waa in meesha dad ay kaaga dhintaan oo meesha dhiig ku daataa wey nimankan isaaq si kale indha kuma leh si wakaa maanta laga caydhsaday walaalayaa burca hadda la sheegaya burca wakaasee la hadla ciidankii ugu badnaa ayaa soo galay hadda oo firxada walaalayaa marka xaaladii way gabagabowday way fadhiisata walaalayaa ama tiktok may ka qaado ama lacag tiktok ka qarafayso aday kuu taala waa la kala tegay akuwaa nimankii saaka ilaa iyo toddobadii buligii anigoona toosin toddobadii baan toosay saaka meel ballanaan tagay waa soo noqday adduunkiiba is xidhay anigiibaa tiktok maanta ku dhexooya fiidiyo soo daawada walaalayaa meeshaan adiga daawanaysiin fiidiyodaan soo dhigay hoosu daawada saaka lilmada ayaa lay aamusiin kari waaye hansii daayo walaalayaal
الدنيا حال كعبة أن دونا هدايا الرجع إسعاد وآسن قلقاً إنا ينيقوا لهي قلقاً وحالة دكالة تلميس إتكالوا بموقلي ليس لإنو كتلينا موقلي مالينك أي تاقرتان مالينك أي تاقرتان بأننا بني دعيسا مالينك أي قريهو كل غدان أي دلكين مينو ببحب أننا بني كون غرسا إنا لله وإنا ولا دتك واي كلا دنبيان ولا ليان وقلاد كوغي قوينا ورساقو يعني حكومة إنكا قد البرسي يعني حكومة ولا ليان والمعنى أولا مساعدة بلغي السياء وبرسيك عود كان سوء عليه معنى أولا بتري مساعدة بلغي السياء إيك ليران دونا هدايا الراجح إسعاد وآسان قلقنين يعني يقول هاي وحالة دكالة تلميس اتكالوا بموقلي ليش على انو كتلي انا موقلي مالينك اي تاقرتان مالينك اي تاقرتان بأننا بني دعيسا مالينك اي قرية نمكا ابر يوليس هذا نوال الله عندي ريال نمكاس والله هنا البيني شك نمكا سعد موسى ونمان تريع هذا نوي قمي نمكاس ابر يوليس لقوليه نمكا موسى عبد الله ايو وطر ريبانا نقيسو حبر اول اسم لك انا واسبرانينا واسبرانينا حبر اول باشر هر اسحس حساب وح وانا سنبي انه كم مقلينا ومتى شن كريسان ومسير كين لو غانت يدو كو جيرا ان وحان اهينا كما ارغنو مركا وحان لهن حي اسوافتي هادلكينا يا فعلكينا دلكن دول بهانته انغا اسكله اوكي annaga la hadiis yeelanaya waxaan maqlayaa in waran cadal la yiraado oo le garaajamo oo wixii aabaha lixdankii diiday ee aanu la yaa garaad ka niri maanta ka yeeli maayno waxaan leeyahay ina waran adaw adiga tolka waxaan idin leeyahay wixii aad aabahay leedankii ka diideen la yaad garaad ka tiraadeen maanta ana idin kula la yaaysa ana idin kula Soomaali tarag waaysa ma jirto warbal isugu waan isoo qabanaya garaad ka hadalkiisa dhageysanayna xaaladii way isbedelshay waxaan ka go'imaad maayo Soomaaliya maanta barnaamijkeena waxa weeyaan xaaladdu waa la kala tagay maanta maamul buu sameysanaya nima kan saaqay nima gudub bursi maxaa waxa la maamul bay sameysanayaan mayaga si kala jabaya maanta barnaamijkeenu iyagii maanta waa loo qoos gooyay maxay ku hadli doonaan iyagu maanta soo koraan maanta u sii day ama guriga xiro ama ooy maanta u tagay wax si garaadka markaan dhameeyo qofka soo qabanaya Soomaali baan sadan qaraa nahay Soomaali baan u ahaan doona digi digi awowyaashayo bilaash muusan daadan digi awowyaashayo bilaash muusan daadan wuxuu u daabtay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah kuwii maqnaaba aanu doonaynaayo kuwa kale kala goynmayn waxay Soomaalidu tiraahdaa dhac guudkii lama hadlo intay saaq dhacan naga hayo ee deegaanka iyaga uu leeyahay annaga iskale lama hadlayno waka maalinta ay ka baxaan maalinta ay deegaanka iyaga ka baxaan daris walaalaha baan u noqonaynaa waliba waxaan leeyahay si wanaag loo helo si aanu idin kala reebno culimada hadaa leedihiin jilibo iyo qoysas hadaa leedihiin iskala reebo idinku idinna tiraahda dhul bahanta dhulkiisa isaga iskale masiirkiisa isaga iskale taladiisa isaga iskale waanu ka reebayna inta kale waanu ka reebayna ma aqaan sidaa u kala taqaana reeshi isxaaq mugiisu waa labo waa habar xabuusheed iyo habar magaado habar xabuusheed marbay kursiga ku fadhiday oo isaaq intiisa kale waxay ku leedahay war dhul bahanta annaga u talin jiray waana qali jiray waana qarin jiray ma dhaylana kama yeeri jiray
أبر مقال لو نبعتها إذن كاكيني أبر مقال لتحذو أنا وحيليه ولدي أبر يونس يقر حجز كها ورهدي أنك أن الله دور الله ماشي إساق ما أنه وكدق الحين بيري خوري إن من بيري لي يا هلي لمن بيري لي يا هلي وحانو لينا ودي أبر جعل آي تيرا هذا ورانك أنك أنه أبر جعل آي نوغو بديسي ورانك أنك أنه لما كدوب بدن بينو بكهينا ولكن يقول لك ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون isug habar yoris ahad habar yoris ka saabu nambu kamaray okay ugu gumeeyay haday jiraa azza wa jalla aadaw war inta kale ino daay dagalaya hadal badan ahaan ma buuxsha hadal inay lagu daalin walaalyaal 500 iyo 3 qof aad tii share gareya walaalyaal xaaladdu waxay noqotay walaalaheen idoor waxay noqotay bye bye walaalyaal garaad ki guud ee garaad jaamacay uu qoys gooyay waxa lay sheegay hadda in la hadlayo in ciidankii ugu badnaay saaqay galabursi ay ka soo ruqansadeen ayna iska soo baxayaan burcay ku soo dhow yihiin saacada soo socda yadoon caawa gaarin hadii la haydaa waxa ku tusi doona ciidankii ugu badnaa oo ka soo ruqansaday muqaaladooda iyagoo toosa ka bacdi markii dhulbahante uu hal mid noqday garaadkoogina 10 milyan ba isku yimid khayradii walaalaya qofku aduu ku diido uu ku diiday ka dhiganta inika isku dira walaalayaal arabna sheeg sheegta gadabursi ay saaqow waxa la yiri uf walaalayaal meesha wala niga nacibiya walaalayaal dadkii waxay idhaahdeen waa iskaga taga uf sodonkiisana waxa dhisaysan shan sodonkiisana shan iyo toban daqiiqo ayaa lagu baabiyay walaalayaal niman inda gudgududan ayaa ku baabiyay markaasaa tiraahdeen mabsiko ayaa laga soo qaaday waa playstation wixii la isku riday markaad maqashe hadal badan aan ma buuxo gadabursiyeysa dhul aanad lahayn ayaad ku dhimanayseen garaadkii guud ayaa inii quus gooyay bye bye walaalyaal ama huna hada ama anow ahada inikay nii taala nimankii harti way tashadeen walaalyaal taarood waxay noqdeen maanta hal mid bay noqdeen oka muuse maanta telefishanka daawanaya walaalyaal muxuu ku hadlay markaa muxuu ku hadlay ma dadka ayaan xasuuqayaa ma odhanayaa oo xoog baan ku gali ma soconays caalamkii oo dhan baa ina arkaya walaalyaal garaadku hadalka uu ku hadlay dagaalkan uu daba dheeraan buuri hadday ka bixi waayaan isaaqo marka dadkiina waa ni soo qabanayaa maxaa xala garaadka uu hadlay dhulbahantana go-aan bay gaadheen isaaqa iyo gadabuursiga maxaa waxala meeshan ma wax salasala ka soo leh isaaq ma ku dagaalami karaan oo intay idhaahdaan xoog wax ku muquuniya ma u dhici kartaa mise isaaq aqoonsigoogii calankoogii saasay ku baabaaday maamul goboleed bay iyaguna raadsanayaan haddeete oo calankii buluugga ayay qaadanayaan hawiye garab ma siinaya haddii isaaq uu ku fashilmo ama uu ku jabo dagaalka waqtiga ayay noo sheegi doonaa galabuursi oo iyaguna di dabaysha ka soo bilaabantay laascaanood waxay gaadhi doontaa saylac iyagana waxa lay sheegay dhaqdhaqaaq inay waalan samaynayaan waxaas fiican mar haddii meesha lagu kala tagay oo lasnaas nuujinayay filinkiini waxaa laga dhigay filin ay cunay baa laga dhigay inama yar yaroo ee garaada ayaa oo indha guduudan ayaa inigaga ciyaaray bariiskii walaalyaa bariiskii aad dhisateen shan iyo soddonka sanno waa la inigaga ciyaaray walaalyaa guryihiinii hooyadii guryihii hooyadiina ay naga timid ku noqda idinkoo nabada qofna qasab laguma qofna qasab laguna meeshiisa lagu joogayaa hooyooyinkiina hadday nin nool yihiin iyo aabihiin ku noqda guryihii aad ka timaadeen okaa garaadkii maanta hadal nima yaalo walaalya dadkaas soo qabto inna lillahi wa inna ilaahi raaja wartan oo kale bishu maanta imisa yahay
أربال إسك أنا ما كوحبا كود عيه مش ما تصدح يلا باتن بشي كوبات هي لوقوس قوي أبل ميلا كو قرأ إرسك بل ميلا كو قرأ قد بورسي قنا يغان ايغا انت وقوس قوي يعني ساقا si meelan ugu qorto aan ka soo saartaan doonaya meelan ka soo saar soo to go'aanka soo saaray go'aanka go'aanka dambeyaan ma garanayo bal meelan ku qortay si go'aanaya annu soo qabto 32 bishii koobaad 2023 maalin isniina saacadda garaadku ku dhex tukaday saacadda ay saacadda ku dhex tukaday ha todobaadii ciidan ka argeysa ciidan ka xagee ku yaaceen gadabuursiyo isaaq waxa ku yaa burco okay bur okay 23kii bishii koobaad 2023kii waxay noqotay markii ay dhamaatay walaalaheen hoonada iyo in hawshoodii alamaanta adii la qalo maanta dhiig lagama helayo da in lagu dilo walaalayaa marka in lagu dila حني سمعنا اوكي واي واحد طوري او انت صدح دقيقة لهلا يا او انت صدح دقيقة قصل كرا لبا دقيقة او انت صدح دقيقة لهلا يا صدح دقيقة او انت قصل كرا لبا دقيقة تمن مليون بين الله يا بنت او انت اوكي سقاشن مربري السكنية وريا مانتا وين الدبل دكتين ولا ليال دبل دكي وين مانتا وين التميسي صوتها نمكن نيو نمكن سمالا انت انكار با كود عدو ولا ليال سمالا انكار واحد كود عدو ولا ليال نمكا سيفي عن ام كولا تشوكنا ونمكا واحد كود وين ان مان مدح وين كوحيقان لصيه هاي ونمكا دبورسي لغا ايريه هاي ولا ليال نمكا سمتا جين نمان انجريسي طلياني جبيان نطلعدين وحبا لما سينايو وانا قلت تغنيو إنك تبورسي لقى إيريا يحيد ولا ليا أما دحمين الكوحية الغصة صباني مكة إبسا كده بورسيك مدحمين الكوحية نيا مدحوين قاعدتين ولا ليا وقلب صوتوا فرسكي نمان إنجريسكي تبيه إيه دهدين أوكي واحد سوقه وانا يا وبلدت كان سوقه بتو أير درويش دح اوكي افرف شو تنقف انا سقف انا يا مستر امين تربيت الموت على الهدى